حلبانة دا قرح الشعب كبارلمان كجمهورية دا صوماليا ايا كلفا ديجي افراد كلن كيسي لباد كويا شي حارون تفيل لهرقيسة اي مقالة دا مقدشو كلا حلبانة دا قرح الشعب كايا دوت ادك كيا شي iyagoo gudoonka ka codsaday in si degdeg ah fadhiga loo horkeeno wasiirka koobaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si wax looga weydiiyo qorshaha uga degsan wax u qabashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ba'an ku yeelatay Ilino iyo Fatahaada ummadan magaalooyin dan yaa taad qaad meel aan wabi ahayn baa doon lagu socdaa walaalayaal biyihi waxay ka kormareen guriyihi وهيكل كرمال بريه وحلا وحي راشين وتين هيستين يا دار تاتكا قال حلو هذا وكو بابي انفراستراكشر كي يبوندوين كي كحر لها ودا كي انتي سكر واقو ايه بوندوين كي كلي ما انا ودوين كي حمر يا بيد بس كحر هذا راشو كمرا يا وقوانت ما هذا بردوين وبيو لوك وبيو ba bur bur roogo bunta dira wa waana biyo parreer wa sidoo kale dulka aysan dawladdu hayn ee shabaabna ka basi daran bay haystaan ee jubada dhex inta ay dadkan bilowdeen afar jeer ba golaha wasiiradu faristeen maxaa looga hadlay mar ayaa ay loo dhaamiyay marna waxaa laga hadlay xildhibaanada sidii inay ari yihiin qofkiiba labaa keeno loogama hadlin duufaanta iyo aafadan iyo waxaan dadka haysta waa la soo dhaaf baarlamaanka maanta fadhiinaa mudanayaal waxaan arkaa dhahay dowladdu eed kuma laha dowladdu inay duufaantaanu timid eed kuma laha inaysan wax ka qaban bay eed ku leedahay baarlamaankana shaqadooda koobaad waa advocacy waa inay u doodaan dadkooda dhibaatadan jirtee duufaanta ee dhibaatada ah waa inay u doodaan waa inay kula xisaabtamaan xukuumadda waa inuu yeelaan wasiirka koobaad ee u yaraan waa inuu halkan soo fariistaa ka jawaabaa su-aalaha xuquuq waay intaasaa laga digayay looga gaashaaman waay markii ay timid maxaa laga qabtay haddii inta la isku yimaado la tasho lahaa oo la dhihi lahaa hay-addii ha lala xisaabtamo la dhihi lahaana baarlamaankii ma gaarsiisno heer shaqadiisa oo guto oo qoladii ku shaqada lahayd inta loo yeero natiijo ay ka dhalan ma dhicin weli cid isla xisaabtan darteed xisaab xilma leh inta ku soo baxday lala xisaabtamayna ma jirto marka waa hadalnaa jugjug meeshaada joog maalin kasta taa horta waxa waaye ha ka fiir walaalayaalow xaqiiqada haddii aan laga hadlin beenaa la isku sheegaa baashayaal siyaasadeen cadiifadan ha laga bixiyo mid ugu weynaa waxay tahay annaga qoryaheen a qaadano dadkan horta axureeno roob waa ilaahay baa keenay dhib male waa iska baxa annagaa tuugno roobka roobka annaga dhan macnaha ii sheega roob tuugaa la sameynaya roob waa la weysanaya haddana waa nimco waay ilaahay baa ka tuugaynaa ilaahay ha u laabano ii sheega ilaahay ha ka tuugno nimcadan uu keenay inuu xoogaa waa naga yareele ilaahay ha ka tuugno bis tan kaloo ugu weynaa waxay tahay annaga gacmaha isqabsano nimayahow dhibaato waxna haystaan ugu filan heersosaari wuxuu tegay doolow waan ka hadlay doolow ilaa iyo waagii fatahaada dhacday oo dadkaas dhibaatada gaartay ilaa iyo hadda gurmad kale looma samaynin lama gaarsiinin gaajay u dhammaanayaan marka waxaad maqli doontaan boqol ayaa gaajo u dhimato waa maqli doontaan xataa laba iyo hal maaha buur dhuuba waxaan ka maqlaa buur dhuuba ayaa waxaa ku geeriyooday wiil gaajo ku geeriyooday runtii waa wax muxuu ahaayey allah subxaanahu watacaala xaggii ka dhacay loo baahan yahay isku duubni iyo wadajir in looga gudbo laakiin doorkii dowladdeenna ay maqan tahay xaaladda jidha markaa aragtaan iyo biyaha muxuu ahaayey magaalooyin dhan iyo muxuu ahaayey tuulooyin dhan iyo meelo fara badan oo waddanka ka mid ah ay kalabar biyuhu dhaafeen iyo xaaladda dowladdeennu ku jidho runtii wax isu dhow maaha wax isu dhow waddan xaaladiisa waxaa la rabay waddanka dhan iyo adeega dowladnimada iyo wixii tasiilaad ay dowladnimadu hayso iyo wixii adeeg dowladnimo ah iyo wixii xog ah
هيد فلنتر لما خاصة يا دمان هو هاي إن لوجوه يدك كسي أمر تنسي قال لغة سعر لها وعوقتين مدعوين إنه سفر سقب هاي ساعات كستا هيده الدولة دينا هو هاي إن هو أي واحد تشن تشرين هيد الصوت ما عركتين ودوان لون كي وحي كجواب كدماء كنت مركز لقى الحالة ده وده إن درين كد هو هاي أريجين الدولة نمو يوحي تسيرات الدولة نمو إنه هاي سنة يدمان ما راح القرنكو ودك كسي الله صار تبيحين لها سجارة الله يسجل سعر حالة دك دجابه وعن سوج الذين هنا وضبطن هوسكو حسن إيه كلاس نمبر 1 أما نمبر كواد إن حالة بناء إنما يهلك سكجرتا يجودهن ذلك أنت سكاله لو أكون صدى مصيبة قرن لن أجل يحالة دك دجا إن قالوا حسوا سعره قرار قانون ميسانية ده لوجو داره أو جيران مدة صدح بلا إن دولة إن دولة أدياريسو قندو ميساني ده تاس ولوغو دياتي ريو أما لوغو ديسايا بوندو ينكي بربوري إن هيا دمارين تموسيو ينكا قرنكا أي لك جارتو كلمة ديك دقا إن وزارة عفيماتك يدريالك بلشدة حكومة فدرالك سوماليا أي لك جارتو داوي يدريال ديك دقا رئيس الوزارة قدو كدقاي قبضي حد التاقنير هلكا حد بعنا الله الشرفي وحيتري قل مالاك القربها الرئيو مالهن سيف مالهن أنا يكيان كونفوق البيت سيف واي لكن لما مرحبا لما مرحبا مالا الوور ورينا يا أنا وحالة دولة ده واح قرشة أي شعبي قصو مالي أقوم مقانتها مالهن مالا أم مقنا رئيس الوزارة البرلمان كان معي مالا مالحوين مرحبا إلا واحد أجنتها أجنتها درعمان وحديك الواقع جوجينا يا dadudan oo kale qaran markay dhacdo waxa laga rabaa xukuumadda in la waco raisul wasaaraha ugu horeeyo iyo wasaaradihi shaqada ku lahaa markay dhibaato noocaan oo qaran dhacdo in la wareesto iyagana ay xog naga siiyaan wadanka dhibaatooyinka ku dhacday siday ahayd iyo inta ay qabteen awoodoodi la eegtahay iyo inta maxay ahayto u dhiman iyo inta ay sugayaan in la qabto abdu qadir maxamed CBA Muqdisho Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay Premier Bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn Premier Bank haddii aad ku leedahay accountkaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa. Waad ka xannibi kartaa haddii uu kaa lumo. Dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaar la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhexelaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.